مناسبات دستید هر کسرال لوسو گسیمه که قبضوته هتل ماسور مقاله ده هرگیسا ایا و حالا گود افرای دیارن تا قرشه افر تصنع سوس عجل جوها گدنو و سرده حیر کجلاش ایا مراه دستور که سومالیلان مناسبات دنیا و حکسو قیب جلی مدحون کوچین که چمرید سومالیلان مدن عبدالرحمن عبدالله اسماعیل سیلی قدومیا حس بگم عارض که اعود انجنر فیصل علی ورابه وزیر که وسرده شغلین تا ایا ریمه بلشده هند چام حرسیگانی وزيرك وزارد حريرك قلياش ايا رمها الدستورك محمد حاجيادن علمي محمود قدوميها الرد عن دولي قهين سومالي لان مصطفى سعد لنبيل مدحوين كوحيقين ندي هور سومالي لان احمد يوسف ياسين يسدوك لعبد الرحمن او علي فارع ايا مسؤولين كسعوطة ودمضة باش عالم كا مسؤولين اقويهن قرايو يددوين كلاهدو ترابضان اوغو هورين وحاكولان كفريس لمركان فهفهي وزيرك وزارد حريرك قلياش ايا رمها الدستورك سومالي لان محمد حاجي هذا علمي محمود وحان هذا الذي سيكم إذا ayaguna geestooda hadalka iska daba qaatay madaxweyne ku xigeenadii hore ee dalka mas'uuliyiin aqoonyahanno ayagu dhamaantood ba iska daba maray isla markaana ku dheeraaday muhiimada kulankan iyo sidoo kale shaqada ay qaranka u hayso wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland waxaana hadaladoodii kamid ahaa marka ay dhamaato qaybtan furitaanka
isna saddex bisho socon doona oo lagu soo diyaarin doono istaraatiijiyadii lagu wajihi lahaa howlaha culayska badan ee wasaaradda yaalla. Wasaaradda xiriirka golayaasha waa wasaarad muddo dheer soo jirtay. Intii la unkay institutioniska dowladda muddadii ugu badnayd way soo jirtay. ugu dambeyn waxaa munaasibadda soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: dastuurka waa arrin qarala, dastuurka soo socota waa heshiis bulsho, qofkana ku heshiiso oo ay danaheeda iyo maanta horumarkeeda u samaysato. Wax dhammaystiran marna maaha, waxa kale dhammaystirnay waa qur-aanka Ilaahay soo dejiyey ee Ilaahay markuu Nebi Ciise asalaamu wafaadiyey uu yidhi waxaad joogtaan maanta inay soo dhamaystirin dircadaydii iyo kitaabkaygiiba kaasi ku dhamaystirnaa. Cabdi Samad, Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.